عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادة هبين عصب إيا والنسبة ذكرام أو حان دميسترينا عذر كا آتسام كا أو لاس ويك عن كا هادلنا أنو حان سلقرانا آتسام كا إنو يهي عذر أو كرمدا أو عنوغا مسكاح عنوغا وحو لباسو سو ديبا عنوغا مركي أو علوشا كجرو أو هو يدا أما باي دي تايم أو لشتو مسكاح ديتا سيدي لوغو تلقالي ميسان وكردين أو ميسان دميسترمين so sida darteed waxaa lagu arkaa cudurada oo autismka waxaan kaloo isla garanay in weedasha autismka u badan yihiin waxaan ka hadalnay waxyaabaha cause gareeya autismka and waxaan isla garanay in vaccine ka ama tallaalka u sabab ahayn cudurka autismka waxyaab badan oo dhici karta ayaan dhahnay in ay sabab tahay waxay sidoo mesela in ay generic tahay oo familka in ay dad oo qabaan cuduradaasayto inay ku jiraan waxaa sabab noqon kartaa dhahnay inoo vitaminka hooyada ku yar yahay markii ay uurka baby-ga lahayd oo marka maskaxda kormadii loogu talagalay inay kordhin waxaa sabab noqon kartaa dhahnay inay waalidka haday dad waaweyn ahaayeen and waxaa kale to sabab noqon kartaa maxalan hooyada hadii oo wax dhibaato la kulantay markii cunuga dhalaysay ama cunuga ama premature ahay soo cunuga soo bilaa dhiman haduu dhashtay sabab ay noqon kartaa ama ilma qarkood oo waxaa jiraan markii ay hooyada dhalayso waxa naqaska ku xirmaayo soo enaf oxygen haduu maskaxda gaarin oo cunuga dan weyna dhibaatooyinkaasi tawala la kulmi karaa laakiin waxaan dhahnay inuu tilaalka u sabab ahayn waxaa ka hadalnay last week inay Soomaalida sodon iyo labadii cunug oo Soomaali ah inuu hal xabo autism qabo in oo Minnesota ka laga degan waxaan dhahnay Canada iyo Scandinavia Soomaalida joogto also cudurka autismka inuu ku badan yahay mana garanayna waxa uu sabab ah marka waxa calaamadaha oo lagu garto autismka maxay yihiin sida hor u sheegnay autismka horta waxa waaye ugu yaraan laba jir inuu cunuga ahaado waaye si oo loogu magacaabo inuu cudurkaas qabo hooyada ka hor way ogaan kartaa hadii ay cunugeeda waxyaabaha qaarkood ay ka filanaysay uu sameeyo waayo way qiyaasi kartaa cunugeeda inuu wax ka qaldan yahay aan markaas waxa important ah inay dhaqtar kala tashato okay so calaamadaha marka maxay yihiin calaamada ugu weyn waxa waaye inuu cunuga hadlaynin waqtiga loogu talagalay laba jir cunuga markuu gaaro inuu hadlo waaye oo dhihi karo caanan rabaa ama biyaan rabaa ama kan ii soo qabo cunuga hadduu hadlaynin oo laba jir yahay calaamad waaye oo waalidka inay si fiican inay noris gareeyaan important ah oo cunugaasiitu markaas dhakhtarkiisa lagala tashto cudurka autismka the more oo waqtiga si dhaqsi ah lagu ogaado inuu cunugaas autism qabo the better so hadii cunuga laba jir soo lagu magacaabo inuu autism qabo oo isla markii lagu bilaabo caawinaada iyo wixii loo sameyn lahaa way ka fiican tahay cunuga oo todoba jirka ah because cunuga todoba jir ah markii lagu magacaabo inuu autism qabo cunuga laba jirka wixii la soo baray ina isaga la baro hadii koobay noqonaysaa so waqti badan save gareys maayo cunuga ina social skills kiisa la dhiso hadii la ogaadacayo ama waqti dheer inuu autism qabo oo la caawino so so mid waxaan aanay communication ka is mid ugu weyn waaye midda labaad waxaa waaye social interaction ka dad la dhaqanka oo cunuga ilmaha oo autism ka qabaan dadka mala dhaqmi yaqaaniin caruurta facooda mala ciyaari yaqaaniin so it's very important one of the caawinaada oo la barayana waxa waaye interaction kaasa la baraa dadka si oo la dhaqmaan waxay qabaan wax obsessive interest la dhaho sida last week aan oga hadalnay waxyaabaha qaarkood iska jeclaanayaan ama ay ka helayaan ama bustaha noqdo ama toy ala balabeed ha noqdo ama qof ha noqdo markaasayto so ba wixii ay qabsadaan ay jeclaadaan way ku dhigayaan and it's very difficult in a little goal illa ay ikka ka gaaraan heerkaasayto iska nacaan ay wax kale u bedelaan waxay qabaan ilmaha qaarkood wax oo repetitive movement la dhaho or uncontrolled self movement ana waa ka hadalnay last week markaan sheegay gabadha aan la shaqeeyo adin tilmaamay gacmaheeda iska lixlixinaysa ma kontrooli karto so ilmaha qaarkood calaamadaasi waa lagu arkaa waxaa jirto calaamad oo waxaa la dhaho sensitivity to sound so dadka qaarkood ay dhibsanayaan ilmaha so ilmuhu waxaa arkaysa oo markii codka qaarkood maqlaa inay dhigaha isku qabtaan ay qaylinayaan ama isoo kadoodinayaan ma jecla cod caadi ahuu iska noqon karaa oo cunug ficiisa ah inuu kala jeclayn hataa ama uu dareemin hataa could be frimby waxay noqon kartaa sirenka oo like fire or fire truck ama ambulance anything oo noqon kartaa inay jeclaanin
waxaa kaleeto jirto one thing oo very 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 important eh waalidiinta oo dhaleen ilmaha oo autismka qabaan aaday important u tahay inaa 24 saac ilmahaasi indhaha lagu haayo because their sense of safety ma qabaan, a sense of safety ma qabaan. Cunuga autismka eh للأسف waxa waaye dareenkii oo meeshaani ta khatar waaye ma qabiyo ma garanayo, so digsi dabka saaraan waa iska soo way feedayaan ama way soo qaadayaan yani dri it's just dangerous way like naftooda halis ku jirto an hooyada iyo aabaha dhaleen ilmahaasiito inay 24 saac indhaha ku hayaan waaye because waxa waxyaabo badan oo khatar eh ama halis ee naftooda ma fahmayaan waxaan halis ku yahay like mindi hadda iska soo qaadaan anaka ilmaha waxaan barnaa mindi hadaaba qaadaysid ma waa inay qaadid like hadaa taabanaysid nina hoos afkeedu aadisid maya ikinay soo qaadaan iskala soo soconayaan qofaa ka hor imaan karta wax kasta iska dhici karo, so it's very daruuri important inay hooyada iyo aabaha iyo waalidka oo ilmahaasiita taker gareynooyin inay 24 saac indhaha ku hayaan. Mid oo waxaa jirta ilmaha loners way they like inay tartiib kaligooda gooni waay ilma gooni ah waay they like inay kaligood iska ciyaaraan, dadka way ag fadhiisanayaan laakiin ma ku darsanayaan ma la dhaqmayaan waa just ma jecla inaa la baadar gareeyo, and haddii qof alaabtooda ama waxay rabaan haddii qaada isdhahdan eh maybe inay xanaaqaan ama ay qayliyaan ama ay dhibaato yacni disregulated emotion kooda disregulated gareynayaan. Another thing waxa waa ilmaha also ma yaqaaniin dadka emotion oo dadka ma kala kasaayaan, so hooyada haddii canaana nuuso ma fahmayaan waxaaseeto. Waa ka hadalnay last week gabadha markaan waxaa idin sheegay gabadha oo tusaalaha idin kugu soo qaaday waxa waaye tag lama dhahee wuxuu ku tagaa la tusaa ma fahmayaan ika inaad dhahdid waaye like cunug yar horta hadoo yahay daas tag maba jirto, you have to physically marmar inaad kasoo leexisid meesha iyo waxaa ka celinoosid because ma fahmayaan haddaa xanaaqsantahay iyo haddaa faraxsantahay ma kala garanayaan. So just I want to now yani emphasize gareya that ilmaha they are very special kids, they are unique ilma ehwaye, and waalidiinta hayaan ilaahay ajri xasanata ka siiyo. It's very difficult cunug oo special needs eh inaa la take care gareeyo, so insha allah ilaahay ajri hadin ka siiyo xasanaat ilmahana ilaahay ha garab galo ilaahay ha fududeeyo. Maxaa ahay waa soo gabagabeynaynaa hadalkaaneyto, I want inaa ogaatiin as again ajali video had kaneto is just for informational purposes why just in information inaa idin la socodsiiyo maaha inaa diagnose garaynoono ama treat garaynayno anybody based on those videos. Insha allah waxaa video ga dadka la wadaag, insha allah share garay subscribe garay si uu dadku u gaaro. I know that couple of people especially waxa iga soo dalbadeen subject yaa kaleeta inaan ka hadlo, insha allah I'll try my best in a very soon and so kiliyo as well raaliska ahaada, and waa mahadsan tihiin insha allah waa ino isbuuca dambe iyo wanas wada ikraam. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.